maamulka cusub ee maamulka magaalada Qarbaya ayaa shir wada tashiya la yeeshay shacabka ku nool maamulka magaalada Qarbaya shirkan oo ahaa mid wada tashiya way la yeelaneen maamulka cusub ee maamulka magaalada Qarbaya shacabka ku nool maamulka magaalada Qarbaya ayaa shirkan waxa ka soo qayb galay shacabka ku nool maamulka magaalada Qarbaya mas'uuliyiin ugu horeeyo maayarka maamulka magaalada Qarbaya goorayna furitaanka shirkan waxa ka hadlay maayarka cusub ee maamulka magaalada Qarbaya mudane maxamuud daahir yusuf hadalladiisu waxa ka mid ahaa waxa weeye waa marka koobaad waxaan suukiin yeednay afar qodob weey afarta qodob waa afar qodob oo u baahan bulshada in la faansiyo lagala hadlo lagala tashado go'aanna la isla qaato afarta qodob markaan u soo noqdo qodobka koobaad waxa weeye isbeddelka guud ee dalka iyo deegaankaba ka dhacay inay dadku la faansiyo ogaadaan maxay ku timid maxaa keenay maxaa hadda looga baahan yahay dadka isbeddelkaasi sababta uu ku yimid waa dad shacaba oo ka biyo diiday nidaamyadii iyo tacadiyadii ka jiray dalka iyo deegaankaba waxay sababtay inay dhammaan dalka iyo deegaanka ilaa heer mandhar inay isbeddelkaasi saameeyo waxaa muhiima inay noqoto mid aad ogtihiin xaqiiqada hadda lagu jiro taas waxaa lagama maarmaana inayna jirin oyna gudihiinna ku dhuumanin kuwa isku dayaya in ay shacabka u tumaan dowladda cunsuriga ahayd iyo tacadiyadii laydin geysanayay waxaad ka taxadaraysaan haddii ilaahay yidhaahdo inaad la socotaan isbeddelka dadba inay cagaha qabtaan diyaar u ah dadkaasi inayna noqon kuwa idinka gudihiinna ku dhunta taasi waa ta koobaad aan rabno isbeddelka guud ee dalka inaad la socotaan waxaa xaqiiqo ah deegaanka iyo degmooyinka magaalooyinka qabaleeyada in ay jiraan kuwa shacabka u tumaya dowladda cunsuriga ahayd ee tacadiyadii laydin geysanayay ay iyaga dan u ahayd danta ay u ahaydna maxay ahayd waa kuwa si gaar ah tuumbooyin iyaga gaar u yahay ugu danaynaysa xukuumaddii waqtigaa jirtay waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan kuwa ku baraarugsan isbeddelkan idinka idin danaynaya isbeddelkan deegaanka iyo dalka ka dhacay cidda uu u danaynayaa shacabka weeye haddii aad taa garan weydaan waxaa iman doonta inay dhibaatooyin mar labaad ku soo noqdaan haddaad ka taxadari weydaan waxaan rabaa inaan idiin sheego horumarka la rabo magaaladan inay gaadho in la idinkala tashado wax la idinka weydiiyo waa mid la idinkala maarmi waayo weeyaan haddii aydaan taana diyaar u noqon oo si wada jira ayna uga wada qayb qaadan cid kasta oo meesha lagu soo magacaabo iyo dowlad kastoo timaadaa haddayna idinka idinka go'in wax horumar ma samayn karayaan cidda horumarka looga baahan yahay inay samaysaa cidda horumarka inay samayso looga baahan yahay ka go'naanshaha shacabka weeye dhankooda iyo waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cusub ee maamulka magaalada Qarbaya siduu maayarku soo sheegay kolley magaalada Qarbaya waxay ku ammaanan tahay inayna wax dhibaatihi ka dhicin intii isbeddelku dhacay aad iyo aad baan taa mataqaanaa ay ugu mahadcelinaynaa shacabkeena dhammaantii waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa waalidiinta dhammaan hooyooyin iyo aababa intaba waan mahadcelinaya waayo iyaga ayaa ka soo shaqeeyey oo magaaladooda ilaashaday weeye midda kale hal mid baan idinku daray hal qodob oo ah dhammaan masaakiin bay u badan yihiin dadkeena bulshadeena dumarkeenani dib baa loo eegayaa kaarashooda dib baa loo sixi doonaa ka b s m b ahaan aad baa loo sixi doonaa dadka masaakiinta ee u qalmaba la qori doonaa oo la habayn doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkan waa mid salka ku haya sidii shacabka ku nool maamulka magaalada Qarbaya iyo maamulka cusub ay wada shaqayn lahaayeen ayaa waxaa taladooda iyo fikirkooda ka dhiibtay qaar ka mid a shacabkii ka soo qayb galay shirka maanta waxaan taagannahay mahad ilaahay baan taagannahay meeshan maanta aan fadhino waxaan ku iman jirnay qasab baan ku iman jirnay qasab qasab ku hadal baa ka jirtay hadda ka hor maantase dhallinyaradeennii iyo waxa weeye dad inala garanaya wixii aynu qabsanayn iyo wixii ay qabanayaanba
يا مانتا إنه هرفا دينا كو حمد نور الحمد لله رب العالمين إلا أنه هرطا مركا كوباد ويان ما ملكينا هانو قولينا ولا عليا لما مل خور مركا أدو يدو كشاقيا مو مل نقضة أدو يد دين تنو هر مركا كشاقيا تقوادو يان تعاد مشاكل عجري هالكان هو عاي هايدان تاقنا مانتا قوبيد دالين يرادا لبادين جري dalin yarada inii la leen jiray la dhibaatin jiray xil jiray maanta waa masuuliyiin masuuliyiinta maanta waxa kamida dadkii tacadiga loo geystay dadkii magaalada iskaga haa jiray dadkii halkan ka carar jiray dadkii loo gaarsan jiray ayaa maanta masuuliyiina marka fadlan ilaahay ku xamdino waan xasoo maray 10 sano ay qaaba ka dhalin yarahan maanta waxaan joognaa waa cusub waa dadkeeni waa in hebel waa qof kasto xafiis kasta aad garanaysid marka fadlan dadka reer qarbay aan balan qaando inaan maamulka cusub la shaqeynayno shirkan ayaa ah midkii ugu horeeyay ay wada qaataan shacabka ku nool maamulka magaalada Qarabayax iyo maamulka cusub ee dhawaan loo soo magacaabay maamulka magaalada Qarabayax waxaan ugu soo beegmayaa xilligu deegaanka iyo dalka ka hanaqaday isbeddelka siyaasadda Cabdiraxmaan Buux TV Star magaalada Qarabayax